عبود أقي وسلامتين وزير هذا حلبان هذا مسؤولين تكلا إلى الصعدة ورود بلشدة أوينكي عسعساء ريع عبود وق دمان وخيبها كلا دوينة بلشدة وسلامتين وعندكم سلامة يا سلامة إسلامك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سلام بعد جد إسكو صبيحنا وحوي موجنا يا إن دقمداني أي دولة جعيل بدن قبته دقمداني ودقمدا وجو population كبدن أما وجو متقعنا دت كبدن قبل كجل جدود أما جودهان جل مدق بانده ودقمو معمول كذا وقاد متقعنا وكشقيو سودوين تا غيبها كلا دوينة بالشدة وإذن سلامة يا وحن إذا كجمع هدعلنا يا سودوين تقيمها له أيضا أن أغنى يحل كلول إن يتاي إن متقعنا مدة عذا هل كان أتاقنيدين وحيي موجنا يساين أدنى بدأ جعشين معمول كجعشين معمول كجل مدقنا سي وذا جرا وتاجر سنتين أنت بعد جد وحان سلام ديران إذا كوضع مدحوينها جل مدق أحمد غرغور وأسقنا دوان صوب وغندون الدقمدان سيو مشاريع كلا دوان وقد قاعدقو كان شقي دبشيسين تي نبدا جل مدق جل مدق تعصب وجل مدق لو ذا ليه هاي وحين نقول إسرائيل يدوي هذا إني مشاريع بدن كفوليس الدقمدان مشاريع ذا أن ما أنت إذن وضو دقمدان يكفر حيث وحى كمده سوق بلارن أو دنك حولها oo laga sameeyay degmadan sidoo kale maxjarkii weynaa ee xoolaha mataqaana laga dhoofin jiray laguna xanaaneyn jiray mashruucaasna waa idin wada degmada waa wada sidoo kale degmada waxaan u wadaa mashruuc ballaaran oo وما سنتين سيداد وذا أكتهين وحا هير جبجة مرايا إن لا بلابو اسمها دكدي هوبيو قل مدوق أيلان لهاي دكداسي مركي لا ديسو إلى يدو يرادو مقالدان waxay noqonaysaa customkii Ethiopia looga gudbi lahaa qorshaha waxaan ugu jirtaa safarkayga ku jirta inaan customkii galmudug iyo Ethiopia u dhaxeeyay aanu dhagax dhigno aanu saamino meesha uu ku haboon yahay saamin kadibna aan dhagax dhigno sidoo kale waxa idin socda airport aad u weyn oo horeyna aan uga qayb qaadanay hadaan nahay galmudug dhismihiisa haddana aan diyaar u nahay inaan ka qayb qaadano inta markay inta tahay waxa jira xuquuq iyo waajibaad haddii galmudug intaas oo mashaariic ay ka fulisay Cabudwaaq qaarna ay rabtay inay hadda ka fuliso Cabudwaaq waxa lagu yeelanayaa waajibaad baa lagu yeelanayaa waajibaadka waxa ugu horeeya canshuuraha sida qorshe uu yahay malaayiin dollar baa galmudug ay gelin doontaa degmadan oo mashaariic ah waxa laga rabaa ganacsatadana inay si fiican canshuuraha u bixiyaan maamulka degmadana si dhow ula shaqeeyaan sida wada ogtihiin degmooyinka kale ee gobolka arligaygo adeego cadowka ilaalsan أحدكوا مريا أرنيجايجو وما سنتين وياي وما سنتين سيدا دودوكتين دقموينكا دوسمريب عدادو iyo gaalkacyaba waxa ka socda canshuur bixinta galmudug degmadana waxa laga rabaa si ay xuquuq u yeelato sidoo kale inay canshuuraha bixiso
qodobka ugu muhiimsan waa golihii deegaanka degmadan golaha deegaanka degmadan muddo badan buu baaqday oo aan la dhisin waxa ka dhiman 45 casho kaliya 45 casho gudahood haddii aan lagu soo dhisin degmadan konsolkeeda mashruucaas waa dhacaya dibna looma helayo annagoo kaashanayna gudoomiyaha Mahad Cumar oo degmadan runaantii wax badan ka soo qabtay waxaan rabnaa in gudoomiyuhu uu nagu horkaco naguna hogaamiyo dhismaha konsol loo dhan yahay oo cid walbaba ay ku qanacsan tahay markaatiisanayse hantii wadaaga Soomaaliyeed hawsha waa hoggaansanay hidmada kaanka waa hanuusanay ircaleela iyo dogayaan haysala hogankuwa in la soo hogaamiyo dalkan nada fiican ما شاء الله وحسوس ورق الشيخ الوانادو وما سنتين قلها دقان كساد كور غبتان وحاكوهز جرى مشاريع ديسمو ودوين إيو متغانا شغاليسين شغالها دقمدا ومشاريع آدو بدن ولاميال بدن مقالدان يكون أحمر أيان سيدا درادد هدان لقفا إيديسان ديسمها قلها دقانكا lama helayo mashaariicdaas JBLJ ga la yiraahdo oo runaantii degmooyin badan ay hadda ku hormareen oo gaalkacyo galdoog ay ka mid tahay marka degmadeena waxa la rabaa inay mataqaana ku dadaasho golahaas kansalkaas ee loo dhan yahay in la dhisto qof walbana uu u tanaasulo hadduu wax ka qabay wax loo dhan yahay oo lagu wada kalsoon yahay baan dhisi doonaa annagoo kaashanayna gudoomiyaheena Mahad Cumar ilaahay haduu yiraahdo واجوغا اسبوعا واجوغا مغالدا madaxweynaheegii aniga waxaan isla go'aansanay in mashaariicda waaweyn si siman loogu qaybiyo degmooyinka sidoo kale wufuudda imaanaysa iyo booqashooyinka muhiimka ah in sidoo kale madaxweynuhu uu ama cabuda ku qaabilo ama cadaada ku qaabilo ama gaalkacyo ku qaabilo in dadku ay dareemaan galmudug la wada leeyahay inay dhalatay qodobada aan u soconno waxa kamid ah wada tashigii ugu dambeeyay golaha xukuumadda galmudug oo aan rabno golo aad u tayo sareeyo inaan soo dhisno socdaalkayga ayay ka mid tahay inaan mataqaana degmadan wasiiradii matali lahaa aanu kala tashanno bulshada qaybaheeda kala duwan ugu dambeyn mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idinkaga mahadcelinayaa soo dhaweynta qiimahan leh iyo sida degmadaanu mar walba ay ugu heelan tahay soo dhaweynta maamulka galmudug waa mahadsantiin aad baa mahadsantiin